بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا عن سلام يا بدونك برمانك إيوه هذي عبد حاشي الله حفظه ونقضي بدونيها أقلك سرع وحن سلامي حبناها لبدا قرد مدوى يغمرا حضو شعب السوماريات وطباريسان ظلمي غنا كسو جري مدد دير انتو ذا بغن ما انتو وانا داوانا يان ميل كسو يجوغان حمسيب دراه حلبان نبي كرسوع لها وما أنت محوها هي تقيمين لها برنامج هذا يسوق بنيان مرشحين تا أنت وذا بدن إن ميشي ما أنت كما قيمين شعبي الصومالي إنه حلو بها إن تاء وبعدان وحبذا بالله الصومالي دور الشذو ذا إيوه هو كان أمضى إن يود دوران ما حرد بعضك وفي مناسبه اللي بان كا ما أنت ألك فردية يا كم قنبة وحلق السوق يا واحد ويسد الجوري ذا بس كم محكمة الشوقة أما معلم كجامعة ذا اللي سنة يتيزها أرضها إنه إنها يدها يقلب غفره وسعة دارد أي كشرته ومركها قوان قاته وحمد ده فهمك مسؤولك قرارك قادنا إياه وقادة يا مسيرك ومدى الصوماليات مسؤولية ده سعر إيه مقامتها بعد مدى سببت وحوية وحنا لك حلمان ورنا إياه خذلت بن كجرا مد ورنا إياه حسب بن كثر سنة مد ورنا إياه كوح بن كم ذهب قرار كساس أنا قادرين فهم كوا مقنبة وقت قام مرينه لبات ذا نكجره مد أنا صوم مري إيوه قفك مسؤول كأه إلا دون إنه ما أنت مرحلة تاريخ كأه دورك وكله إنه كقاته لقد دون إنه صار واجب صارم أنا واحد يرد على المحكمة ودعوة إلهه هي بدي هي بلا يوم مقنع عتك إيه بحيين شرع ما هين صوت وحي ما أرق إمام مقل إمام دقيسن إمام قيمين كرام الحق بان الله سوص وحوي وحو حلوك على الدورنا يا وحوي وقيمين وي مرحلة الله مرة يمان سين لسوق قيميه وفك دا عدن مديسة كرتديسة ويا عدن مديسة مركا كذب إنو قوان قاته هذيك الوحي نقوان إيسا شهادة زور وحليلة وفوحو كمر خاتف ريا وحو سنعرق وحو سنقوب جو قواهين وحوصا مقال شرعة الإسلام كنا دروبتا وقوة وين وي إلهي وحن رجينا يا حوي حلما نظر مقال إن يكون مقاليه إن عذر دار إليه وفق عذر دار وغيرا كرا لكن وحن رجينا يا وحوي إنت سبقانك قادا إن نفتو ذا إلهي وقبقان ومرشح وريبا أي لقيستان وإي مقران وإي قيميان كوح مفردان حزب مفردان كلاد مفردان قف وريبا عتكي سوا قف وبرئ الله سبحانه وتعالى كيف ارتقد دونه هل كأول لغي مسيرك مدى سوماليه هل يقول دومي أدانك سلامي كالكرامة مقايحي حقيقة وحوي شكوح سكوشر ومدى آينه
كدراني إني سو مرتي كنتون يتوضب السنة أهراغة مركان كسو قبرنو كون يسغال بغول يلحن كي وحلقا يابا لن يرت رب دانو مانت هالك فرده إن أي مقرؤون يتاريخ أخريين إن أي مقرؤ إن أي فهم كران والله شيغي وحي لسو مري أنا أقول لك شيء كوني سغال بقول إيو كنت ميدي هران سيدي دوري لحن شربانا هاي كل شيء مقالة ما قلت شو كبر باري وكبر طي وحان كسو شغي دوردي كعانك وحان هنجر هانت لوري هانت لوري كدب طلباتنا يسيدي ديبان كقايب غري مركا ور مركا معارضه هو جري انا اوهيساي انو طريق صحسن كو تاغان يحي انسانكو مركو يري يحي وا قلدمي كرا طلباتنا يسيدي ديبان غري سياسه سوماليا ان ان دانيو ان ان كقايب قاتو ان ان كتربخيو غوامده مسيركا لغا سومايل لغا غاريا ان كقايب غرو maanta waxa laga joogaa 38 sano markaan anuu taariikhda markaa ka hadlayo xaaladeedu heersay maaha waxaan maqlay maaha wax la iga sheekeyay maaha wax badan baan soo taagnaa oo u soo taagnaa dhacdooyinka soo dhacay qofka mas'uuliyadda loo dhiibayna waxay ku wanaagsan tahay inuu dadka yaqaan dalka yaqaan sooyaalka taariikhdana yaqaan sida loo soo maray inuu yaqaan سيدي سنة سقال سنة المدحوين النقضي وكبر عربي المدحوين كبر عربي أما الشقاوة براي المنسر كبر عربي أما وزير كبر عربي مركو كهد له إكسبرينس وحن لا يهي محمو هاي انت هتربضا مدحا يحن الله سوت وحوي حالات دمانت اللي مريو مصيبة دمانت أنا قد عضي برضيق مير والبيال dumarka asayda saaran hooyada dhabanadeedu ay oo inta madoobeyeen dhaca iyo burburka ummada lagu hayo ninkii soo joogay uu baa ka sheekeyn kara hadii kara nal fadhiya oo heysa badan ka tirayay xaaladda Soomaaliya marayso walaalayaal rag badan ay ugu horeeyay waxay aada uga sheekeeyeen dhibaatada jirta bay tilmaameen tilmaamaa la bixiyey laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan idla wadaago dhibaatadu xal bay u baahantay sidee loo xallin karaa qodob waliba ayaan jeclahay inaan idin sugdiyo Soomaaliya waxay la mid tahay burgubtay dab qabsaday dadkii lahaana ay dabka gasheen buri aad u ballaaran oo qodax badan hanti badan ay dhex taal dabku qabsaday waxay culimada qaarkood yiraahaan dab markuu aqal qabsado dadka ku dhex nool dareenkoodu waa kala duwan yahay midba qiiq markuu uriyo isla markiiba baraadugaya dareemaya guriga inuu dab qabsaday mid baa saxanka kii muxuu ahaytay dhawaaqa intii kacday dhawaaqooda ku kacaya oo ku baraadugaya mid baa ku baraadugaya marka kulaylku guriga ku soo bato dareemaya jawigii jiray mid ka duwan inuu jiro mid baa dabku markuu soo gaaro baraarugaya mid karana isagoo iska hordo quurinaya ayuu dabka ku dhex dhimanaya dareenka dadku sidaas u kala duwan yahay intii baraarugtay oo kacday iyaguna dareen ficil oo reaction ah oo ayay leeyihiin iyaguna mid markuu kulan dabki arko ayuu lafihiis la cararaya mid baa kureelkii dabkii arkay wuxuu leeyahay war iska ordanay dhawaaq ku dar war kacooy kacooy dheh alaqal
mid baa oranaya dadku sidaa ku baqsin mayo, dadkuna sidaa ku badbaadi mayo, orodkayguna waxba taran mayo, bal anigu anoo ordaya waxaan badbaadin karo aan badbaadiyo. Sacrifice iyo tadxiyo dheeraada buu sameynaya qofkaas. Qofka kale waxa weeye wuxuu leeyahay warmaatadii iyo caruurtii iyo ehelkii meelaan uga cararo ma joogo, dhawaaqna wax tari mayo. Intaan soo saaray oo qorow badbaadiyeena arrintu ku ekaan mayso dabka kan sidaynu u baqsiin lahayn oo ula dagaalami lahayn aanu ka shaqayno. Tadxiyo siyaada ah oo ay u badan tahay inuu ku dhaawacmo ama uu ku dhinto ayuu markaa isagu naftiisa iyo maalkiisa waqtigiisa u gelinayaa. Tadxiyada intaa leeg qoraalayaal, mafhuumka kale oo maqan waxa weeye oo walaaladeedii iga horreeyey aan muxuu ahaa ka maqlayay markii saddexaad weeye anigu aan election garaayay 2012 mar walina 26 murashax baan u garaynay. Mafhuumka maqan maanka foorara waxa weeye dareen jira ilaahay inuu retired yahay, waa hor retired noqday oo murahayna annaga uusan wax weyn busy usu ku ahayn. Hadduu busy yahayna arrimaha waaweyn adduunyada ka dhacaya waaweyn buu malaa busy ku yahay. Laakiin marka isha uu saxar yar nooga dhaco ilaahay inuu jiro, inuu wax ka qaban karo saxarkaa, inuu yahay samiic iyo inuu yahay caliim, inuu yahay inuu ka soo saari karo washaafi, qof waa dareemaya bal caqli xumada arag. Saxarka yaroo kaga dhacayna ilaah waa jiraa, umuuraha iyaga waaweyn oo dhacayana ilaah waa maqan yahay. Afsan wey annagaa ka hadlayna, teenaanu ka hadlayna. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo adduunyadan koonkan ku noolahay alla abuurtay, ilaah baa abuurtay, annagana ilaah baan abuurtay. wax kastoo dhacaya ha yaraadaan ha weynaadaanna biidnihi bay ku dhacayaan. waxaan maqlayay niman waaweyn oo walidi diinka xaggeeda u dhadhoba aan islahaa oo murashixin waaweyna oo leh abaarta soo noqnoqonaysa waxa weeye cimilada oo isbedelaysa, cimilada oo isbedelaysa war yaa cimilada bedela horta yaseeda yaa cimilada bedela dee kuleelta ayaa qabo ka dhigi kara, haddii qabowta ayaa kuleel ka dhigi kara, roobkaysa yaa keeni kara. soo ilaah ma sheegan a antum anzaltumuuhu min almuzn am naxnu munziruun. a ilaahu maca allah, war midaa kalaa jira. waxaan ku faraxsanahay xikmadda ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo beegay doorashada maanta aynu qabanayno in xildhibaanadu ay tagaan gobollada. waayihii hore waxay ahayd Nairobi iyo Jabuuti iyo Muqdisho, iyadoo baase iyo kalluun iyo moos la cunayo oo lacagaha la kala qaadanayo oo sheekadu ay macaan tahay baa doorashada la geli jiray. ilaah maanta waa ka duwan, sidii waa ka duwan inaanu qaflad ku jirro arkay. dad iyo duunyan ayay dhammaanayaan gobollada ay idin jiray, si aad indhihiina ugu soo aragtaan dadka aad masalaysaan ee maantana daawanaya adduunka oo naga daawanaya siday u dayacan yihiin, sida ahay u dayacan yihiin, sida dad iyo duunya u dhammaanayaan oo loo baaba'ayo. ilaah awooddiisi buu idin sheegtay, idin tusay, soo aragteen hortiina waxa ku dhammaanaya ku baaba'aya. 75% shacabka Soomaaliyeed waa reer miyi, biyo iyo baadna maanta ma haystaan, gabaadna ma haystaan. halkaanu la soo istaagaynaa cimilada isbedesha. waxaan idiin sheegayaa waxa weeye mushkiladda Soomaaliya sida la xusay waxaa la waa hogaan nin waliba
سيدي الله أكبر في سرعة أيوه لاعترافي هو كان حمق إن هالكار لكسي A to Z مشاكل كان قبلنا ورن إنه هو كان وحان ربائنا إلى حسوسيه إلهي سبحانه وتعالى مركو كونك أبوري ورنو كان أبوري ملائكة وحو وشيغي إني جاعل في الأرض خليفة بير قل كان وحانو لي بيا خليف هجامي أنا وكيل له شدام بس من عيسى كهالله ولا أنا وحنو لي بنا يا بداقوت مركل له جام باشرة الدنيا من آدم إلى إيه هالطير وقام وكيل كأه الله سبحانه وتعالى وخليفة ووكيل وجه ركوا وجه ليش مركل قفقة مسؤول خليه هاي إيوه داقوت داقوت وحوي هو قاميها أن كسعن شرع هذا الله أن كسعن غير بما أنزل الله وحنا مركر ما أنا كرر دورنا خليفة إلهي إلهي دعاء دواه الله كبقية أمين كا بويا دقها دسك سوسة ودمية وضيقة دقن يتاقوتك أن كل دقمين شريعة الله أن كل دقمين قبيل السهة توقة كرقيها من حرسها وحنا سومري كنتون يتدبسرون قف أن شريعة الله أن كل دقين وحاتين برلمانكي توبانات يا مسا سقالات توبانات باتين مدحويني السقالات ما دورنا ساسو وهذا ترسلنا يسموه إلهي محسن لأن كان إلهي كل دق من شرع عديسة حسو مره حسو مره لا يذكر إلهي سبحانه وتعالى وحو نقرب إن كل دقنه شرع عديسة شرع هذا وحي نقول كتربان لقبقه لقعرره kokayn hadii halka la dhigo nool baa ka arayo waxa ay booliska ku qaban shariicada allahna waxay noqotay kotorbaan bay ka dhax noqotay baarlamaanka qaar kood oo keen ugu horeeyo 24 xildhibaan oo muslimna oo tukanaya iyo kuwi ka horeeyay maxaa u diiday inay ilaahay subhanahu wa ta'ala shariicadiisa yiraahaan waa ku dhaqmeynaa كان واحد وي كتاب كله وي وحن لا يا بنهاي نك كتاب كله منزل كأدي رأي وأرناي إن أنا قادر نه رألك منهم هذا محارته وحق قادر نساب كله محوي هوا أنا أقول كاسان وتا لابد يكون يأفرتي وحنها سديد يلا باتن مرشح بن كله كتاب كتاب ويري لبانتين أدون إمد آخرة وحي كترتا أنه إلهي أطيعنا كتاب كيس شرعاتنا أنا سحقنا لأنه هو مفتاحي عدالة دوال مفتاحي مدن مدوي مفتاحي وحوي كرسوني ذي دور دلوقع الهوي مفتاحي إرزاق إلهي نوفر نوفر الهوي وركامس كفي عني أن أرغم بس كقارك وحي مودين هذي كان لقاته وأهل السورة يسألون لو قالوا بأيه أما جنة لو قالوا كان إله بسود الشيء كان ابن آدم بسميه لكن لبض والله وش غير ليه والله يستدير يا ما كان هو حويه حرسات إدارية دورة دوسية يسكون معمول لهيد ودومية هي دورنا يا إما سعود بعمر قرطين لون كورن كوكون قرن يا madaxweynaha ayaa dooranaya awoodiisa maxay tahay prime minister ku muxuu yahay hadii is qabta maxay tahay waxa weeye waa nidaam idaare weey ma aha wax fiqiga ama jurisprudence shaqo kooda ma laakiin marka aanu raahno waxaan isu geeyneynaa kan iyo muxuu ahaayte penal code
هذه واجير إيو مكران الملس وكسو حروا فقال دانها كنتون يتضبط سنة بين الكورد بانو قادناي وصو سميين الليرا أبوكات شبرون وهني يهودي وطريانية وصو قري ويكود شها أينو هيسني كنتون يتضبط سنة ومرء حسين قدوميها ولها مقرة عقاب تقف كرفشنكا سميية كودي شبن هذا وساس خلقايا وربقولك وبقول النبو مسلم محادي لإن عن شرعة القارنة أنا أقول حاني الشيء وحوي لما قور فرادات ديدان كان سدحادنا ديدان كان أفرادات ديدان هور إليك دين تعلوه وحوي ومدى الحلقة وقاعدة إسان يعني وحو عضينا إسان كي دون يعني كل شيء كاسوي كاد أدارتين كموي لربينا فلسان لأرتى ذات كتكسان سيد كوي هري هي تجلس نبى وحوي الحاج ياسين لبق قور بعد ما قرست أي أدوية وحير ما وايني وحير لم تها أنا جو فرس كراس تجد قوسي ما كان إربوط كمل لي الكرسي جاي وحى إبسلي ولا ليش خب حيي نبى إبسليو هذا نقول ما مسك راعي دون تاعي ساعات كذبنا نكن لا لوشكا هي وحي سوتين في أرض الوارد عضي بك يا هلاك سمي يا بدباري أنا كهاريبا بدباري مدي قوه الرئي الله دورتي وأدوني آخر ليسا بدباري ما هيسان ما هيسان تامر كان كتقه والقبض كان أتقيا وقت وانا وإسكا سيدين مربع هاري وحنك قاسينا يا وحوي أولا دور الوناك بالا شيغي dowlad wanaag wuxuu ka iimaanaya ninka fiilada Soomaaliya tagaya inuu markii hore noqdo nin Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay khaliif u ah nin ummada daacad u noqonaya waxa idin balan qaadaya fiilada Soomaaliya hadaan tago inay noqonayso muraayad Soomaalo dhan ay iska daawato ma noqon doonto nin majeerteena meel soo fariistay oo ay ka soo buuxaan majeerteena Cuswaan Xamuud qaraabadiisa ay noqdaan oo xoghayaha isagu noqdo oo protokoolka uu xukumo oo security soo qabsado oo wax wadaba marka la soo garo jifay yar oo bah yaquub Cuswaan Xamuud la yiraahdo meesha lagu arkay dadka aad masaraysan oo dhanba muxuu ahaytay meesha aad ku arki doontaan idinkuna marti ku noqon maysan Soomaalida marti ku noqon mayso sharafkii minnada Soomaaliyeedna wuxuu ka bilaabanaya villa Soomaaliya ka bilaabanaya villa Soomaaliya markaan ka sii tago waxa weeye ummad waxaan nahay Ilaahay noo carooday ara Allah nagu dhacday Ilaahay baan ka fogaanay hadaba waxa weeye waxaan sameyn doonaa maalinta arbacada hadii madaxweynaha ay doorataan maalinta jimcaha waxaan ku dhawaaqi doonaa inay noqoto maalinta toobadkeenka iyo iscafinta ummad aan iscafin ilaahana u toobadkeenin waxa la tarugaynayo liisaska iyo xaashiyaha la qorayo waxa aan sameynayo karaa maxaa sameynaysa albaabka waa xiran yahay albaabka Allah oo raxmada xiran albaabka hore oo askar uu joogo hadii uu xiran yahay suuragal ma tahay inaan hoolka soo galo inaan xamaamka isticmaalo inaan qolka fadhiga isticmaalo ma suuragal baa walaal yar waxaan sheegayaa hadaa jecelaysanaysan hadii kalaba albaabka raxmada ilaa la furo oo alla uu furo furaheeda haysto wax noo soconaya male amri baan qabanayaa guri baan dhisayaa dariiq baan dhisayaa waxaasoo dhan iska tarab weeye kontan ay soo wasaaran maxaa loo dhisi waayay كنتن تدرسن من نوم حلو سنوى كنتن تدرسن ومدن محيه ورمان وقالوا ويدي ودك وقر السنبان نشوفنا محيه ورنو قد ودك وقفر السن وحوي البابك حرم البابك منفر مركا تاك صوتك هذه الشيء روح اللي لها حلبانك أيام قرن إسلام حوى هاي تلبقى به أنا قوحا قال وحوي ورنتو إلا حلبانك الله حريو قلن ماذا لقى سارو حلبانك إلا وقبن غضو oo soo qooto yoonkiisa oo soo gacanta ku haya qaraarkiisa ma qaban karo lix bilood waxaan ka soo shaqeynayay wuxuu ahaa sidii xildhibaanka kan loo gumeeyay oo loo ehaanayay wax lagu qaban lahaa waxaan u soo diyaariyay waxa weeye xildhibaanka markii hore $100,000 oo guri ah inaan u dhiso hadii lahaydmo $300,920 kuwa fadhiya iyo kuwa hadda meelaha ku fadhiya لأن waxa weeyahay haduu isagu xiroobin Soomaali ma xiroobis $10,000 oo gaar in loo yidiyo waxaan arkay general maan ii yimid aan ku arkay fiilada Hargeysa
agteeda korneel ma garanaysaa muxuu ahaa dacas qaba oo halkaa fadhiya dabcan imise weeye imise idinka soo horeyso xildhibaano ah bustooda bannaanka lagu xooray waxaan u hayaa waxa weeye $100,000 ilmihiisa in la siiyo ilmihiisa in la siiyo oo loo siiyo hadduu dhinto ama kanacaha disho ama xabad hadisho $100,000 oo insurance oo takaafur africa qoran la yidhaaho aan la kala hadlay iyaguna in caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa laga warqabo laba boliis officer ah oo ammaankiisa raali in la helo intaa markaan ka gudbo oo 12 qodob ah waqtiga aad iigu yar wax badanna waxaan rabaa inaan ka bargareeyo waxaan ii sheegayaa waxa weeye dhalinyarada soomaaliyeed oo meel kasta joogta 80% waa iyaga weeye 10 milyan oo soomaaliya 8 milyan waxa weeye dhalinyaro barnaamij siyaasadeed oo dowlad soomaaliyeed ay soo bandhigtay oo dhalinyarada muxuu ahaysa dar yeelaysaa ma jirto waxaan taa ka sameeyey waxa weeye dhowrka daqiiqo oo ma garanaysaa aan ii haray inaan ka faa'iidaysto dad badan baa waxay leeyihiin dhaqaalaan rabaa inaan samayno farsamayaqaan baa rabaa inaan ka dhigno muxuu ahaa dhalinyarada warma 8 milyan baa farsamayaqaan ka dhigaysaa wax caqliya marka maaha waxaan idin hayaa marka waxa weeye ummadda soomaaliya ee daawanaysaa maalka soomaaliya hadduu sidaas yahay ilaahay subxaana watacaala dhulkaa qodaxda badan buu na siiyey barnaamijka dhaqaale oo aan rabno inaan ku xirono oo gacanta shay aan rabno inaan ku xirono waxa weeye waxaan ka bilaabaya waxa weeye raskambooni halakan ilaa iyo zayda waa 3,300 kilomitr weeye simbali waxaan u samaynayaa 100 kilomitr wareeba inaan ka dhigo fishing zones waxa weeye 3 iyo 30 degaan oo cusub oo soomaaliyeed weeye mid wareeb waxaan dejinayaa 5,000 oo dhalinyaro ah oo muxuu ah kalluumaysata waxaan u samaynayaa tender international waxaan samaynaynaa meel wareeba 100 kilomitr wareeba 3 shirkadood oo ajnabiga ku hadda naxda ah inaan u sharciyeenno muddo 10 sano ah inay ka kalluumaystaan meesha laakiin waxa soo qabanaya oo kalluumaysanaya waxa weeye dhalinyaro soomaaliyeed weeye 5,000 marka aad ku dhufato 3 iyo 30 waxa weeye 150 bay dhaafeen oo 1,000 taa iyadaa marka waa garan kadhaan faa'iidada laga heli karo wax intuu leekaanayo waxaa xigaya waxa weeye iskaashatooyinkii xoolaha oo 150,000 iyaguna muxuu ahayse laga sameynayo oo dhalinyaro keliya ah iskaashita ah waxaa xiga doona 150,000 oo beera ah oo iskaashatooyin ah xaggee geynaynaa weye alaabta waxaan soo saarayno walaal yar waxa weeye dalalka muxuu ah la yidhaaho khaliijka waan aad u aqaan $150 billion oo dollar bay meel u dhigeen waxa la yidhaha food security dalka ugu dhow oo bread basket u noqon kara oo supply garan kara waa soomaali weyn ilaa u dhow dhulka baaxadda aan laga faa'iidaysan markaanu 500,000 oo dhalinyaro ah halkaa ku habayno oo wax soo saarkooda ee kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha iyo warshadaha aan u samayno ma gacanshishay aan u baahanna may uma baahnin marka caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay dad badan anigu waxaan arkayay nin baa waxa laga sheegay maroodi baa la yidhi 5 nin oo dhara taabta oo maroodiga siduu ag yahay sheega mid baa wuxuu faantu dheer yahay mid wuxuu yiro lugtaa ballaaran dhaanna way dhala iyo mood arko nin wali waxbuu sheegay ninkii wax ku fiicnaa meel buu sheegay waxaa lii sheegaya waxa weeye maanta waxa loo baahan yahay oday baa loo baahan yahay waayo arag baa loo baahan yahay aqoonyahan baa loo baahan yahay caadil baa loo baahan yahay mid waxa loo baahan jeebkiisu uu buuxo wixii maanta inta soo maray intay halkiina fadhida waa mahadsan intay halka fadhida ninka ugu xoolo badan baan u ahay marka xoolaha la yidhaaho dhaqaale marka la runtii ah waxaan ahay 3 caruura iyo 20 waxaan lahay 3 xaas iyo 20 caruur ilahaysii maasha allah dhah waxaa idin sheegaya waxa weeye 11 caruura oo aan awow ahay baan baa jira 18 waa xifaadu qur-aan muxuu ahay 8 waa jaamiciyan weeyo double masters wata soomaali waxay jiraan ninka ninkaas kaba ka iibsanaysa kabihiisa la eega nin isagoo qaawan oo meel u socda habraha intuu soo wareegay yaraha io lacag io aruuriya aan madaxweyne ku noqdee muxuu qaban karaa muxuu sidiin deynayaa weye waxaa idin sheegayaan kusoo gabagabeynayaa hal nuqto oo aada muhiim u ah oo aan rabo 7-8 kaamira inaan kaga faa'iidaysto waxa weeye arrinta shabaab waxaan ahay murashaxa keliya oo arrinta shabaab xallin kara waxaan u xallin karaa wax kale maaha shabaab waxay ku dagaalamayaan 3 prinsibal weeye qof bannaanka laga soo karaystay
oo ay ku xukumaan inuu murtad yahay. Qof shareecada aan ku dhaqmin oo yaraan waa murtad mu'akkad, iyo qof ciidanka jooga meesha oo ilaahay waa occupying force, iyaguna dagaalkooda waa xalaal. Anugu haddaba waxaan ahay nin dabadda laga soo karaysta maahi, soomaalidu waa taqaan. Jeebkaygaan ku socdaa, caqligaan ku socdaa, damiirkaygaan ku socdaa, soomaalinimadaydan ku socdaa. ima xukumi karaan, waa murtad ma oran karaan. Labo, shareecada islaamkana iyaga uga horreeyey. 2004 baan watay, iyaguna 2006 bay yimaadeen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa waxa weeye, oo aan ku soo gabagabaynayaa, afarta sano soo socda haddaa rabtaan, rag badan baa waxay leen waa dagaalamayna, waa yeeraynaa, ami soomiya annagu. War cabdullaahi suufiya ka dagaalsanaa, war yaa sheekh shariif muxuu ahaa oo ay wiilasha tan dhalay, yaa ma garatay muxuu ahaa ka qaadsanaa. War muxuu ahay xasan sheekh afartii sano waxay ku dhammaatay, dagaal bay ku dhammaatay. War maanta ma soomaali baa leedihiin dagaal baan hogaaminaya? Afgooyo ma tegi karaan? Muxuu ahaa balcadna ma tegi karaan? markaad tegayso madaxtooyada sida maski baad u soconaysaa, meel walba waa dhufaysaya, waxa weeye meel dagaal weeye. Waxaan idin hayaa waxa weeye xalka shabaabna anaa haya, waxa weeye oday baan ahay, musaaraxaan ku bilaabayaa. Waxaa la yidhahda carrot and the stick. Marka hore waa inay musaaraxa iyo xikmad ku bilaabato, haddii la diidana xoog ka markaa muxuu ahaytay waa iskaga khasbantay allay baday weeye. Laakiin wiilashayada annagu aanu dhalay naga suuragal ma aha inaanu ciidamo shisheeye usoo karaysano maalin waliba, oo aan mandate u siino inay hortooda ku laayaan iyagoo na laayaan. Anigu waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Cadaawadda wiilashiina la idiin gelayay, wiilal waxa weeye xuquuqdoodii watananimo laseejiyey weeye. Dhallinyaro aan lahayn shaqo aan lahayn, dhallinyaro aan lahayn hoy aan lahayn, dhallinyaro aan amni lahayn, dhallinyaro aan hogaan fiican lahayn, inay ku jiraan oo isdiraan annaga ka keensanay. cumar radi allahu canhu waxaan ku soo koobaya waxa weeye, wiil buu ka soo dacwooday, oday baa wiil ka soo dacwooday oo u yimi muxuu ahaytay cumar, yaa amiir almuminiin buu yidhi, wiilkayga caaq buu igu noqday. wiilkii baa loo yeeray, wuxuu yidhi war maxaad aabbaha caaq ugu noqotay? yaa amiir almuminiin buu yidhi, aabbahay waxaan xaq ugu lahaa inuu hooyo fiican ii guursado. hooyo fiican ima guursan oo i tarbidaysa. aabbahay inuu magac fiican ii bixiyo baan xaq ugu lahaa, magac ugu foolxun buu ii bixiyey. aabbahay diinta ima baro, ilaahay igu xirin. cumar wuxuu yidhi wariyaa ma dhabbaa sidaas? haa buu yidhi odaygu. wuxuu yidhi wejigaagu ha madoobaado, adaa caaq noqday qabl intuusa caaq noqon, adaa caaq ku noqday, laanna xaqiisii baad gudan kari weyday. maxaad markaa ugu waajibanaysaa waxaad aad ka rabto? dowladaha soomaaliya 57 sano dhallinyaradii bay dayaceen, baddi ku dhammaadeen, gafaraha haysaa, meel walba lagu baabaay. bilaahi calaykum. markaasaan waxaan leenahay waxa weeye waa xagjire, waa tuug, waa afduub, waa boqol magac baan u bixinay. yaa caaq ka dhigay marka hore? caaq waxaa ka dhigay, waxaa ka dhigay dowlad baa ka dhigtay, hoggaan xumaa ka dhigay. wiilashayada layntooda yaanaan muxuu ahaytay ku faanin, oo intaan ummadda soo horistaaqnayaan oran wiilashayadaan laynaynaa, askartaan tuuto u gelinaynaa, war boqol goor baa tuuto qaadatay, maxaa qabatay? anigu oday baan ahay, haddaad i doorataan bankariska aad ku jirtaan, dhufaysada aad ku jirtaan, iyo baqdinta aad qabtaan, ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan rajaynayaa inaan maslaxad marka hore meel walba geeyo, odanima geeyo. waxaan ka dhashay guri maslaxadeed baan ka dhashay, guri gobonada soomaaliya usoo dagaalantay baan ku dhashay. inkastoo aan ka xumahay rag iga horreeyo aanu guri hoosaas la nahay, waxa weeye awowayaashee aabbayaashee waxay ku fiicnaayeen hadday wadanin ahaa waa rood madal buu u yahay, hadday caadil ahayn rood madal buu u yahay, hadday sharcada ku xukuna rood madal buu u yahay. laakiin hadduu cadaaladii ku cayaaro, hadduu mas-uuliyadda loo dhiibo gabay, aabbahay anigu ma difaaci karo. aniguna ma oran karo inay hebel baan ahay, ina hebel waxaa dhaantay aabbahay waxa ahaan jiray, anaa dameer labaa dhaantay bay soomaalitu lahaa. ilaahay waxaan ka rajeynaya tawfiiq inuu nagu waafajiyo. waqtiguna waa dhammaaday, odayaashana waa ku mahadsan yihiin. waxaan idin leeyahay waxa weeye ummadda iyo idinkuba ha is haraaganina, tawfiiqda allah ha nagu waafajiyo.